السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان ضمان امه الصوماليه ايه halkaan ku jirta hadda aad baan idiigu salaamayaa ان waxaan jecelahay inaad barnaamijkan share si dhaxdan hadii ilaahay ka raali noqdo ان ma aha barnaamijkii koowaad ama kii ugu dambeeyay hadii ilaahay ka raali noqdo waa barnaamij hor dhac ah ان waxaan jecelahay umada soomaaliyeed ee hadda dhalinta ah ee seefleboodka ah in aan wax yar dareen si hadii ilaahay ka raali noqdo ان barnaamijkan aan caawa halkaan u soo fariisay waa mid kaliya iga ogeysiin hadii ilaahay ka raali noqdo qaybihiisa koowaadna iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadna aan bilaabi doono waxaana barnaamijkan igu kalifay markii aan ahay qof muwaadina soomaaliyeed markii aan taariikhdayda dib u raacay ee ummadda soomaaliyeed soo jireenkeedii ama 300 ee sane ee ugu dambeysay aan tixraac ama dabagal aad u dheeraada ku sameeyey waqti farbadan aan geliyey ummadda soomaaliyeed siyaasadda ay maanta wajahayso run ahaantii waxa iiga soo baxay waxa ay tahay waa siyaasad run ahaantii shaar loo soo geliyey ee ma aha run ahaantii siyaasad cusub waxa aan ugu golnayaa waxa ay tahay farigelinta shisheeye markii aan kasoo taabto ama ummadda soomaaliyeed kala baahsanaantooda ummadda soomaaliyeed markii aan daraaseeyey ama taariikhda soomaaliyeed aan dabagal aad u farabadan ku sameeyey maadaama aan ahay muwaadin soomaaliyeed oo isla mar ahaantaan u damqanaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa waxaan ogaaday 300 ee sane ee ugu dambeeyay ummadda soomaaliyeed 40 ama 50 in ay nabad ku nooleed waxay kasoo haran ummadda soomaaliyeed colaadyo kala duwan ay ku jirtay markii dabcan 300 oo sano qofka bini-aadanka ama ummadda qoomiyadda meeshaasi ku nool ay 30 ama 40 ama 50 muddo lagu qiyaasay ay nabad ku nooleed 250 ama 240 ama 230 keliya 230 aan iraahday ay colaad ku jirtay run ahaantii waxaa dareemaysaa ummadda soomaaliyeed in ay break un ka qaadanayeen wax la yiraahdo colaad siday doonto ama wajigay doontaba waxay usoo wajahday sidaas oy tahay waxaan doonayaa siyaasadahani hadda cusub ama barnaamijyada soomaaliya hadda ka jira ama fargelinta shisheeye ama ha lahaato ama mid etoobiyaaneed ha ahaato ama mid carabeed ha ahaato ama mid reer galbeedba ha ahaatee waxaa aada moodaa in ummadda soomaaliyeed barnaamijka ama mashaakilaadka maanta haysta 150 ama 200 ka hor in ay haysteen ummadda soomaaliyeed balse shaar un loo soo geliyey oo loo bedelay dekadaha maanta la iibsanaya 1913-kii bay ahayd dekadii ugu horreysay ee soomaaliyeed ee cadow uu kiraysto maaha maalin dhow waxaana ahayd dekada la yiraahdo ubaq waxayna ku taala jabuuti waxaana kiraysay ingiriiska waxuna ka kiraysay dad canfariyiina waxaa jirtay faragelinta shisheeye ee ummadda soomaaliyeed hadda baahbaahiyaan dalka etoobiya waqtigii gumaysiga uu jiray ummadda soomaaliyeedna ay lagu tilmaamayay dad xoolo dhaqata ama reer guuraa ay ahaayeen etoobiya iyo ingiriiska heshiis bay wada galeen oo ku salaysnaa siday u kala qaybsan lahaayeen dhulka soomaaliyeed ee barwaaqada badan ee ilaahay ku manaystay islamar ahaantaana dadka soomaaliyeed ayna dareen aada u fog ayna ka lahayn arrintaasi balse heshiiska waxaa nasiib darro ah heshiiskaasi ay wada galeen ingiriiska iyo etoobiya 38 kadib ayay dadkii soomaaliyeed ogaadeen kadib markii ay qaateen xorriyadda soomaaliya soomaaliya xorriyadda waxay qaadatay 1906-kii balse heshiiska ay ingiriiska iyo etoobiya wada galeen waxaa la ogaaday 1963-dii waa 3 kadib heshiisyada noocaas oo kale ah iyo fargelinta shisheeye iyo dekadaha iyo meelaha muhiimka ah ilaha ummadda soomaaliyeed dakhliga kasoo geli lahaa in la kiraysta ama cadowyo u gacan galo run ahaantii caawa iyo waxyaabaha in maanta ka sheekeynayna ugumaynan horrin waa 200 ka hor haddii aad tahay muwaadin soomaaliyeed u damqanaya dalkiisa iyo dadkiisa taariikhdaadan islamar ahaantaa dib u raacdo waxaad ogaanaysaa waxaa maanta soomaaliya haysta in aysan ahayn wax ugba wax soo jireena islamar ahaantaana shaar loo soo geliyay ama lasoo wada bedelay ummadda soomaaliyeed waxa aan jeclahay haddii ilaahay ka raali noqdo waxaa laga yaabaa dad fara badan in ay arrinkaasi culays ama ka muujiyaan maxaa la yiraahdaa in ayaga lagu dulminayo laakiin anigu muwaadin soomaaliyeed baan ahay waxaan jeclahay waxa maanta jira intaanan ka hadlin marka hore inaan taariikhdii soo barto si aan u ogaado waxa maanta jira waxa ay yihiin balse haddii aan seefleboood noqdo oo maanta waxa dunida ka dhacaya ama waxa dalka soomaaliyeed khaasatan haysta oon keliya maanta kusoo baraarugo ama reer hebel aan ka hadlo
ama reer hebel baasaan yeeli jiray keliya aan kusoo koobo taariikhda ummadda soomaaliyeed, ma noqon karo muwaadin soomaaliyeed, mana matali karo bulshada soomaaliyeed. Si maanta aan wax ugu barto waxa maanta soomaaliya haysta, waa inaan wax ka soo baaraan, wax ka soo ogaadaa wixii soomaaliya ay soo martay. Waxa aan jeclahay haddii ilaahay ka raali noqdo, soomaalidu ma jeclo kiliibyada dheedheer ama barnaamijyada dheedheer, laakiin waxa aan jeclahay ummadda soomaaliyeed in aan saddex qaybood ugu soo koobo, islam ahaantaana kiliib walba uu qaato 30 daqiiqo ugu badnaan. Waxaana doonayaa inaan ka falanqeeyo, kana hadlo, una faafiyo ummadda soomaaliyeed ee dhalinta ah hadda jirta, ee seefleboodka ah, ee qabyaaladu iyo shisheeyaha u kala corodka ah, ee tahriibka moodaysa danta, in ay fahmaan taariikhda ay leeyihiin, in ay fahmaan barwaaqada dalkooda ilaahay ku manaystay. Waxa aan doonayaa ama hadafkayga uu yahay ummadda soomaaliyeed waxa maanta haysta inuusan ahayn wax ugba, ay bartaan waxaanay wax soo jiray 250 sano ka hor inay yihiin, ama hadday ahaan lahayd faragelin shisheeye, ama kala qaybsanaan bulshada soomaaliyeed lagu sameynayo, ama haddii ay ahaan lahayd dekedo dowlado shisheeye iibsanayaan, ama islamar ahaantaas qandaraasyo la gelayaan muddo sannado ah. Ummadda soomaaliyeed waxa ay muuqata gumaysi madow in ay ku jiraan. Waxaana dareemi kara qofka taariikhda soomaaliyeed dabagal ku sameeya dunida ama cilmigana wax ka fiirfiiriya. Waxaa keliya fahmi kara ummadda soomaaliyeed u damqashadooda, isku duubnaashadooda, ninka waqti farabadan geliya, mudnaanta koowaadna siiya horumarka soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan doonayaa haddii ilaahay ka raali noqdo in haddii aad muwaadin soomaaliyeed tahay, haddii aad doonayso inaad muwaadin soomaaliyeed noqoto, haddii aad doonayso inaad dalkaaga jeclaato, waxaad ku jeclaan kartaa oo keliya taariikhdaada inaad barato marka ugu horeysa. Sidaa darteed, maadaama dhalinta maanta ay wax ka fangarayaan ama ku cabiraan fikirkooda oo keliya, ama ka tuswaala qaataan waxyaabaha arrimaha bulshada isla dhexmarayaan media, khaasatan Facebook, waxaan doonayaa in aan haddii ilaahay ka raali noqdo caawa wixii ka dambeeya idinkuguna soo koobo muddo kooban, haddii ilaahay ka raali noqdo, oo 3 page noqon doonta, 30 daqiiqo iyo 30 daqiiqo iyo 30 daqiiqo, waa 9 daqiiqadood. Waxaan doonayaa taariikhda soomaaliyeed iyo dhabatirka soomaaliyeed iyo ciddii ummadda soomaaliyeed kala googoynaysay in aan kusoo koobo muddo 9 daqiiqa. Maadaama ay ummadda soomaaliyeed jeceshahay wax kooban, waxaan doonayaa inaan kusoo koobo 3 qaybood barnaamijkayga. Kamana mid ah barnaamijka aad hadda iga dhageysanaysaan waa keliya hordhac. Waxaana doonayaa walaalayaal in aynu taariikhdeenna dib u raacno si aynu u ogaano maanta kala googo'a ina haysta. Waxa inagu kallifay inta maanta soomaaliyeed ee dhalinyarada ay Facebook-ga ka wada carareysa in ay Facebook-gaasi ka fiiriyaan ama u arkaan mustaqbalka soomaaliyeed waxa Facebook-ga ka socda. Run ahaantii waa arrin aan waxba haba yaraatay ka wejin. Sidoo kaleeto, barnaamijkan waxa igu dhiirigeliyay waxa ahayd khudbadii ugu dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweyneyaal kooban oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Khudbadii ay jeedinayeen waxay ahayd run ahaantii wax lagu qancinaya bulshada soomaaliyeed, laakiin wixii dhabtaha ee ka soo baxay haba yaraatay maynaysan ahayn. Xaq bayna u leeyihiin, maadaama ummadda soomaaliyeed 20 sano ay kala burbursaneyd, kalsooni darran meesha ay jirto, qabyaaladuna ay meesha jirto. Haddaba walaalayaal, si aad u barato waxa maanta soo baxaya ama waxa maanta jira, haddii aadan doonayn inaad ka naxdo ama niyadjab ayna kugu gelin, waxaani aniga shaqsiyanka Maxamed Soomaali ahaan wax uguba iguma aha. Waa wax hore u soo jiray, 150 sano ka hor baa dekeda la kala iibsanayay ama dowlado shisheeye ay kiraysanayeen. 250 sano ka hor bay ahayd Itoobiya markay heshiisya la galaysay dowladihii gumaysiga, khaasatan dowladda Ingiriiska. Heshiiskaasi ay dowladda Itoobiya la gashay wuxuu ku salaysnaa sidii loo kala qaybsan lahaa dhulka soomaaliyeed. Muma ahayn shacabka soomaaliyeed, wuxuu ahaa dhulka soomaaliyeed ee barwaaqada ku jirto. 38 sano kadib ayay Soomaaliya ogaatay heshiis inay wada galeen dowladdii Ingiriiska iyo Itoobiya. Sirdoonkeena heerka uu gaarsiisan yahay ama aragtidiisa meesha ay ku kooban tahay waxaad ka dareemi kartaa halkaasi muddadii 38 sano ahayd meesha ay ku salaysan tahay. Insha allahu tacaala, ma doonayo inuu barnaamijka la sii dhadheeraado haddii ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkani waxaa kaloo ka mid ah, shaqsiyan aniga markaan iska hadlayo waqooyiga Soomaaliya, waxaan u arkaa 2 qaybood. Dhalinta waqooyiga kasoo jeeda in ay gumaysi ku jiraan, ay cabursan yihiin, aynan xorriyad fikirkooda u ahayn. Daliilo fara badan waan u hayaa, insha allahu barnaamijkayga koowaad bana waan doonaa inaan kusoo qaato.
Soomaaliland ama waqooyiga Soomaaliya waxay si toos ah ugu gacan jirtaa ama siyaasadeeda maamusho waa dowladda Itoobiya. Dariishadeedana waan hayaa. Caddeyntana waa idiin soo bandhigaya, waa barnaamijkii kuwaad buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Soomaaliland ma aha ama siyaasiyiinteeda ma aha fikirka ka imaanaya in Soomaalida u damqanaysa dalka Soomaaliyeed ama guud ahaan inay u kala gooshaan bulsho weynta Soomaaliyeed ama koonfurta Soomaaliya. Waxaase loo caburanaya waxyaabo fara badan oo ay qarinaysa dowladda Itoobiya ama siyaasiyiin matalaya Soomaaliland isla mar ahaantaana xambaarsan soo shaar Soomaaliland balse ah asal ahaan Itoobiya. Hadday ahaan lahayd madaxda ugu sarreysa iyo baarlamaan iyo maxkamada iyo waxay doontaba ha noqoto. Insha allahu tacaala barnaamijyadaasoo dhan baan doonayaa inaan insha allahu idinla wadaago. Barnaamijkiiguna waa barnaamij ku salaysan mustaqbalka Soomaaliyeed, run ahaantiina doonaya in uu meel walba kaga dhaco cidna aan ugu aabiyelin ama qabiil ama sokeeyo ciday doonta ha noqotee. Waxaanu doonaynaa insha allahu tacaala dhallinyarada Soomaaliyeed inta ayna maanta waxa jira ka hadlin in ay taariikhooda horumarka hore soo bartaan iyo waxyaabihii loo soo maleeyay si ayna beritooda u shallayn sida aan annagu u shallaynayna waxa ay nagu sameeyeen aabayaasheen. Marka aad baan idiin salaamayaa, kuma doonayo inaan intaas ka badan insha allahu idinla sii wadaago. Barnaamijkeenaasna wuxuu kasoo bilaabanayaa 1854 wuxuuna ku dhamaanayaa 2017. Farqiga u dhexeysa waa dareemi kartaa. Waxaan doonayaa 9 daqiiqo oo keliya inaan kugu soo koobo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Next week baan idiin bilaabayaa barnaamijkiisa ugu horeeya, ka labaadna wiig kusii xiga, wiigka saddexaadna waa barnaamijkiisa ugu dambeeya. Waxaadna halkaas kala bixi doontaa haddii aad u dhaganuglaato ama aad doonayso inaad taariikhda barato. Waxa maanta jira in aysan ahayn wax uguba ay tahay wax lagu soo lagooyay ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana maanta aad moodo ummadda Soomaaliyeed kuwa waxaasi u dhabar adeegaya ama u jajabaya inay taariikhdooda hayaan, laakiin kuwa badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah in aysan ogeyn taariikhda iyo waxa ay soo mareen balse u muuqato waxa maanta keliya laga hadlayo. Aad baan idiin salaamayaa. Kuwaasi waxaan rajaynayaa haddii ay naga guuleystaan insha allahu nagamana guuleysan danaana in ay sida aan maanta anigu ugu damqanay ama ummadda Soomaaliyeed ugu taariikhaynay inay ayaga beritooda ugu taariikhayaan maadaama ay maanta sayf la booda yihiin. Waxa maanta jiri kariyana ay u muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamayaa. Wixii aan qalday damiirkayga oo kacsan iyo Soomaalinimo jacaylkayga waxa weeye waxyaabahani aan maanta anigu runaantii baarista ku sameynayo ama dabagalka aan ku sameynayo waxyaabo fara badan baa jira hurdada run ahaantii aniga ii diida shaqsiyan. Marka aan anigu iska hadlo shaqsi waxaan ahay 8 saacadood waxbarta, 4 saacadood aan iraahday 8 saacadood shaqaysta, 4 saacadoodna waxbarta. Marka intaa laga soo reebo waqtiga aan jiifanaya waxaan inta badan geliyaa reerkayga ama faamilkayga, xaaskayga, ciyaalkayga, kadibna waxaan sii geliyaa dalkayga. Waxa maanta mashaakilaadka haysta waxa ku kalifay. Markii aan dabagallo fara badan ku sameeyana run ahaantii waxaasi hurdo fara badanna way ii diidaan inaan seexdo. Waxay igu soo kabaan 24 saac, waxaa laga yaabaa 3 saacadood ama 4 saacadood ka seexdo. Waxaan igu kalifay u damqashada dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda, lianna markaa taariikhdaada barato, soo jireenkaaga raacdo, ummadda Soomaaliyeed qaniyaadka ama dhaqaalaha ama jawiga Ilaahay ku manaystay iyo dhulkooda aad fiiriso, iyo siday hal qoys u yihiin oo hal faamil u yihiin la kala qoob qoobay, haddii aad damiir leedahay Soomaali dhabaana hurdada way ku diidaysaa run ahaantii. Waxa aniga dalkayga jecleysiyey maynan ahayn shaqsiyaad aniga baratay jacaylka, laakiin waxa ahayd ama ka yimid taariikh iyo baaritaan anigu aan sameeyey dalkayga barwaaqada uu leeyahay, taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, waxa anagu aan haysano, sida aan anagu u kala fogfognahay, sida aan isugu soo dhownahay, waxyaabaha aan ku kala duwannahay, qabiilka oon raadiyay meesha uu ku dhammaado, qabiilkiibaan raadiyay maanta annaga kalsooni darrada ama dhibaatada inagu hayo waan raadiyay, waan raadiyay xaguu ku dhamaada, xaguu ku dhamaada, xaguu ku dhamaada, xaguu dhamaada, xaawiye aadan baa ugu dambeeya meesha uu ku dhamaado. Soomaali maxay tahay? Raadi oo raadi oo raadi oo raadi. Soomaali in ay hal qoys tahay baa kuu soo baxaysa, in ay hal dhaqan leedahay baa kuu soo baxaysa, in ay hal qoomiyadood tahay baa kuu soo baxaysa. Laakiin waxa annaga maanta ina haysta wax cusub ma aha, wax uguba ma aha, haba yaraatee ma aha in dekada dowlada shisheeye ay maamul goboleedyo la saxiixdaan, in ummadda Soomaaliyeed qabaa'ilo la isugu diro. Warbixinadani waxa run ahaantii aniga aadka iga yaabiya waxaa ka mid ahaa dagaaladii Ingiriiska uu la galay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Ilaahay naxariisi jannaha ka waraabiya. Waxaa ugu caansanaa ama ugu cajaa'ib badnaa wuxuu ahaa
dagaalkii lagu dilay Rigel Kofi. Dagaalkaas qoladu ugu weyn la yiraahdo oo Soomaali ah waa 4 saacadood oo ugu horeeyay ka qayb galaysay ama gabi ahaanba waxa isleynay waxa ahayn sayidka iyo majmuucadiisa iyo dad Soomaaliyeed oo qaab qabiileed loo soo abaabulay. Bal hadda arrinka u fiirso, waxaan ka hadlayaa maaha shalag iyo maanta iyo daraad, 100 sanaan ka hadlayaa dagaalka sayidka uu guusha kasoo hoyay ee Kofi lagu dilay. Kofi waad garanaysaan waa jarnaalka Ingiriiska ahaa, ana dunida kaliga iskalebaa Kofi eersaday kashkiisa uma galin wiil yarbaa kaybka ku qabanay. Dagaalkaasi waxaa hogaaminayaa hormuudka ah ama gaashaanka ahaa dad Soomaaliyeed oo luuqada Soomaaliga ku hadlay. Waxaasoo dhan markii aad daraasaad ku samayso I think confused bay ku gelinayaan, oo run ahaantii anigu waqtal xaalkan iga dareemaysaan waan ogahay waana daraasan lahay taas. Laakiin waxa anigu shaqsiyan aan isweydiinaya, maadaama aan muwaadin Soomaaliyeed ahay, maadaama dad Soomaaliyeed oo Ingiriiska gaashaan u ahaa ay jireen, sideebaan ula yaabnaa maanta Itoobiya dad Soomaaliyeed inay gaashaan u yihiin? Itoobiya samaxay ku gaartay dad Soomaaliyeed in ay gaashaan u yihiin haba u horeeyeen kuwa la yiraahdo New Booliska? Maxay ku gaartay? Waa inaan anagu isweydiinaa maxay ku aqrisay kuwaasi, waa inaan anagu xalkeeda keenaa. Dadka qaar waxay ka fikiriyeen maanta reer Hebel iyo Farmaajo iyo reerkiisa iyo in Farmaajo barnaamijyadan hadda aan dabagal ku sameynayo kale taariikhda Maxamed Siyaad Barre iyo dowladiisa iyo kacaankiisa iyo xilligu afgembiga sameynayo iyo waxa ku qasbayo kaleeto Maxamed Siyaad Barre wuxuu u wajahayaa, bal hadda u Soomaaliya u fiirsada, Maxamed Siyaad Barre gobolka Soomaali Galbeed ama ogaadeen loo yaqaan ayuu ku dhashay, ayuuna ku soo barbaaray, nin qabiil muusan ahayn markaa taariikhda saxda aad dib u fiiriso. Haddii aad maanta aaminto shaqsiyaadka meelaha kaala soo hadlaysaan ahayd saanay ahayd, waxaad u baahantahay, anigu laftirkayga waxaan kaala hadlay, waxaad u baahantahay wax daliil ah. Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariistay muusan ahayn shaqsi qabiil, muuna daneynin arrimo siyaasadeed oo ku salaysan yani qabaailaad, balse magacaas qabaa'il ama qabiil inuu Siyaad Barre noqdo Soomaali baa iska lahayd. Maanta waxaad dareemaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in siyaasad qabiil lagu dacaydeynayo una shaqo ku lahayn waa xaqiiqda dhabta markaan isku sheegno, because ma xallin karna dhibaatooyinka annaga ina haysa haddaana saxda ka hadlin. Waxaan igu kalifay inaan runta ka hadlo waxa ay tahay, because waxay aynu doonayna kama salgaarin haddaan runta ka hadlin, haddaan isku dayay aniga inaan barnaamijkan ka hadlin oon qabiilkan baa dhibaato ka keenaya ama qabiilkan baa dhibaato ka keenaya, I don't care, aniga waxaas dan kama lihi. Anigu waxaan doonayaa ama waxaan ka hadlay waxay tahay mideynta 5 Soomaaliyeed ama mudnaanta kowaad waxaan siinayaa maslaxadda Soomaaliyeed oo keliya wey. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka duulayaa ama dowladdii uu afgembiyey, dowladdaasi waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee dimuqraadiyad lagu soo doortabay ahayd geeska guud ahaan Afrika. Riisanka Siyaad Barre dowladdaas ku afgambinaya waxay ahayd saxiixitaankii NFD bay ahayd. Hadda bal u fiirsada, Siyaad Barre ayaa wuxuu afgambigaasi daliil ugu soo dhiganayay maadaama dhul Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeedna uu maqan yahay oo Soomaali ay leedahay uu ka maqan yahay. Haddana in Kenya dowladda Kenya in la siiyo dhul Soomaaliyeed darteed, sarkaalkii ugu horreeyay uu la tashto wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi Yuusuf waa uu baqay, waa uuna ka diiday. Jarnaal Gabayra ayuu ahaa ninkii ku raacay inuu afgembigaas sameeyo, waa in ay ku guuleysteen ugu dambeyntii. Haddaba Siyaad Barre iyo fashilkiisii iyo dhibaatooyinkii 77 ka dhacay waxa keenay iyo barnaamijyadaas oo dhan waxa ay ku salaysnaayeen iyo waxa anigu hadda maanta Soomaaliya ka jiro si aan ugu tusaale qaato, waa inaan taariikhdayda dhabta ah marka hore soo ogaadaa, cadayman u haya. Waxaan odhan waa cadayman, waana dokumentiyo aad halkan ka arkaysaan. Insha allahu tacaala intaas baan kugu soo koobayaa. Waxaan doonayaa inaad xanuunkaygala yar dareentaan, ood waxa maanta jira keliya aadan kusoo boodinin, ood horta waxaani sideebay ku yimaadeen iyo sideebay ku suurto galeen aad dib u raacdaan. Marka insha allahu tacaala halkaasaan idin kugu soo koobayaa. Next week waa barnaamijkeena koowaad, weega ku xigna waa kan labaad, weega saddexaadna waa kan ugu dambeeya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Markaasi kadib waxaad ogaanaysaa waxa aad tahay, waxaad ka timid, meesha aad ka timid, kadibna waxaad
run ahaantii anigu sida aan aaminsanahay muhiimadda koowaad siin doontaa midnimada ummadda soomaaliyeed haddii ilaahay ka raali noqdo. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xanuunku waxa iga keenay waxa weeye taariikhyahan fara badan een akhriyay iyo marxalada aynu maanta ku sugannahay ayaa xanuunka fara badan iga keenay inaan waxyaaba fara badan gafi waa laga yaaba. Aad baan idin salaamaya walaalahayga soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.